fadlan janaalka aad daawanayso waa xasan absigo official. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar in muuqaalada iyo fariimaha aan kula wadaagi doonana insha Allah noo share kareeg lagta iyo commentiga nagu dadaal. Waad mahadsan tahay caawa barnaamijka aad wadno. Waxaan waaye gabarta aad taqaanaan Farxiyazona oo si wacan su-aalo loogu weydiiyey si wacan uga jawaabtay. Su-aalahaas ayaan idiin wadnaa si aad u dhegaysato codkeeda iyo hal abuurkeeda iyo maskaxda ku jirto. Maasha Allah, in Allah daaye dhegaysa bal nala daawo. Farxiyo, erayaa dhahaa qofka oo Facebook markaas caanka ah oo kale noo sheegay degdeg qaraxa dhacay Cali Aada Muumin gabara muuqaal uu rukaatay Munasir Maxamed lajinti gabdhaha xuquuqdood kambani hebel musuq maasuq baahsanaa ka jiro sigariidi macadee hormuud tuugo tuugo dhasho waa cala soo nin weyn shuwa ku dhashay ayuu Carlo Bacbarooni master shuwa qaraabadaa la xiriiray Idris Altaso weligiis qaraabadaa la xiriiraa Bagdaada is cadees Abdi Diyaro no Abdilaat Abdilaato shuwa bidaad badan waa mustaawad ku soo dhaaya taa ku sanaa walaalo macquuli ma nacala shaydaan ku yaal siin culay maja basta basto wallahi si wacan bay uga jawaabtay waa saayid ay iga qoslisay marka dad ay dhaaftay male dadkii caanka dhan ay ahay qof kasta waxa uu caan ku yahay ay soo tirisay marka fadlan hadii aad adiguna too arintaas ka dugan aad noo hayso noo soo gudbi in barahaaga TikTok amba in barta YouTube ka aad ku leedahay een saaxiibada dhan ee inta laga soo magacaabay la sheegay halka magacooda laga sheegay aad iyo aad baan wada salaamayaa waa dad Soomaaliyeed in dhalinyaradaasna waxa ay aan ku naqdeen waa hadal heeskooda iyo hal abuurkooda een barta adiga daawanaysa waa xasaab sugo official fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe noo saar noona share garee muuqaalka anaga xaasidi waana mahadsan tahay sidaa iyo nabadgelyo ayaan leeyahay barnaamijka.